kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal kusoo dhawaada bejka youtube-ka caasimada janaal warar warbixino iyo barnaamijyo kala duwan ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa bejka youtube-ka caasimada janaal iminkana waxaad kusoo dhawaataan warbixin aynu kaga hadli doono dowladda soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay xafiiska dowladda kenya ay ka furanayso magaalada hargeysa ee somalilan dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xafiiska diblomaasiyadeed ee dowladda kenya ay ka furanayso magaalada hargeysa ee caasimada maamulka somalilan wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed ciise cawd oo wareysiinayay wargeyska the standard ee nairobi ayaa wax lagu qosla ku tilmaamay wararka sheegaya in dowladda kenya ay xulafo ka dhiganayso maamul goboleedyada soomaaliya gaar ahaan maamulka somalilan dowladda soomaaliya ayaa ah tan kenya u fasaxday inay qunsuliyad ay ka furato magaalada hargeysa ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya oo tix raacaya xafiis la qorsheeyey in kenya ay ku yeelanayso magaalada hargeysa dhinaca kaleeto cawad ayaa shaaca ka qaaday in dowladda kenya sidoo kaleeto soomaaliya u ogolaatay inay qunsuliyad ay ka furato magaalada mombasa ee dalka kenya haddii ay sidaasi doonayso wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya ayaa sheegay in soomaaliya aysan doonaynin in kenya ay la gasho dagaal oo ay ka aargudato tallaabo kastoo ay qaado waxa ayna sheegtay in ay doonayaan in daris wanaag lagu noolaado dowladda kenya ayaa dhowaanahan sii kordhinaysay tallaabooyinka soomaaliya ka dhanka ah ay qaadayso iyadoo ay soo dhowaatay waqtiga la filayo in maxkamadda caalamiga ee cadaaladda i c j ay ku dhaqaaqdo go-aanka kiiska badda ee u dhexeeya labada dowladood intaasina waxaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixintii koobneed aynu kaga hadlaynay dowladda soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay xafiiska kenya ay ka furanayso magaalada hargeysa ee maamulka somalilan